dowladda federaalka soomaaliya ayaa sheegtay inay soo dhoweynaysay midowga afrika uu qaato door fududeynaysa saamilyada siyaasadda ee dalka ugu heshiiyaan hannaanka doorashada xilligeedii lasoo dhaafay. arrintan ayaa waxa ay soo baxday kadib markii wafdi uu hogaaminayay madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo uu booqasho ku tegay caasimadda jamhuuriyadda dimuqraadiga ee congo kinsasha, halkaasi uu kula kulmay dhigiisa madaxweyne feliks tshisekedi oo haatan ah gudoomiyaha midowga afrika. wasiirka arrimaha dibadda soomaaliya maxamed cabdirasaaq maxamuud ayaa sheegay in dowladda federaalka ay weli ku dhegan tahay xeerkii jihaynta doorashada ee golaha shacabku ansixiyay 12-kii bishan, waxba iskama aanay bedelin go'aankii baarlamaanku uu qaatay. taasi waa hawl baarlamaanka u taala yuudi wasiir maxamed oo intaasi ku daray doorashada nooc walba ay ahaato mid toosa iyo mid dadban. doorasho mar walba waa inay noqotaa mid nabada, mid la odhan yahay, mid waadaxa loo wada jeedo si natiijada ka soo baxda ay u ahaato mid dadka oo dhan ay ku qanci karaan. maxamed cali aadan, telefishinka madaxa bannaan, star tv.